محكمة ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka ayaa xukun waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kaasi oo qof shacab ah ku dilay duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa la horkeenay dable Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka xooga dalka gaar ahaan nabad sugida, waxaana lagu helay dilka qof shacab ah oo ku sugnaa duuleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Gaashaanle Maxamed Amiin oo xukunka dilka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Galad Xaashi Warsame lagu riday xukun dil toogasho ah. Markay aragtay kow, Xaashida dhaqtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka, laba, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday, saddex, qori AK-47 dhamma Kuuriyaan ah kaasoo uu dilka ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhageysatay doodii u dhaxaysay xeerayaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiile dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Jeelo Maxamed Macalin Maxamuud. Cabdi aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiq. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka ayaa xukunno kala duwan horay waxay ugu riday askar ka tirsan ciidanka dawladda, kuwaasi oo lagu kala helay dembiyo kala duwan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.